wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in wali ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda ay howlgal ka wadaan gobolkaasi kaas oo ay guulo ka sheegteen ciidamada Huwanta oo uu hoggaaminayo xildhibaan Ismaan Xaadule. Ciidamadan uu horkacayo Xaadule ayaa gudaha u galay deegaan Horle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo horay ay ugu sugnaayeen una maamulayeen dagaalamayaasha kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ay saaki la wareegeen tuulooyinka Warkulan, Bakajeex, Gaaleef, Warciise, Qoordheere iyo Jiribley oo u dhexeysa degmooyinka Jowhar iyo degmada Raagiceelle oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha howlgalka hoggaaminayso ayaa shaaca ka qaaday inay sii wadi doonaan duulaanka ka dhanka ah kooxdan inta laga xureynayo guud ahaan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilo deegaanka ah ayaa sidoo kale inoo sheegay in ciidamada ay isku ballaariyeen goobaha ay qabsadeen isla markaana ay ka samaysteen fariisamo cusub oo ciidan. Dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi oo guulaha ay ka sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu hoggaaminayo Ismaan Xaadule oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka horeyna uga tirsanaa saraakiisha sarsare ee ciidamada militariga ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socda abaabulkii ugu xooggana oo ka dhan ah kooxda Shabaab, waxaana horkacaya madaxweynaha Hir Shabeelle iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Cadalle oo ah degmo xeebeed ku taalla halkaas oo uu ka socdo abaabulkii ugu weynaa. Walow ay jiraan caqabado ka imaanaya qaar ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn, kuwaas oo weli loogu taaglayahay in dagaalka ay galaan. Marka aad eegto abaabulka xooggan ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ah mid aad u ballaaran. Muqdisho waxaa mar walba ka baxaya ciidamo aad u tiro badan, kuwaas oo ah ciidamo heeb ahaan ka soo jeeda beesha Mudulood, kuwaas oo doonaya inay ka sifeeyaan gobolka Shabeellaha Dhexe kooxda Al-Shabaab. Haddii xabadu ay ka bilaabato gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa la aaminsan yahay in culays aad u xooggan uu ka degi doono dadka reer Hiiraan oo muddo aad u fara badan weli ishor fadhiyaan maalin walbana xabadu ay ka sharqanto gobolka Hiiraan, taas oo ah in Shabeellaha Dhexe si fudud looga adkaan karo Hiiraana lagu sii dari karo, taas oo u muuqata inay soo dhowdahay xilligan dabargo ah, iyo sidoo kale in gebi ahaanba la laayo kooxdan oo laysugu geeyo goobaha ay ku xoogan yihiin dowladeedna gacanta la wada saaro sida ay aaminsan yihiin quwarada amniga. Deegaanada degmada Jowhar, hoos yimaada iyo Raagiceelle waxay saraakiisha qaralkaas hoggaaminaysa meesoo tabiyeen dagaalo sharo galab xalayta iyo saaki ka dhacay tuulooyinkan soo socda. Tuulooyinkaas waxaa ka mid ah Warkulan, Bakajeex, Gaaleef, Warciise, Qoordheere, Jilable. Tuulooyinkaas maanta waxay hoos tagaan degmada Jowhar iyo Raagiceelle. Raagiceelle inay degmo tahay iyo inay tuulo weyn tahay midkeedu weeye. Waxay kaloo ay soo tabiyeen cadowga dhimasho 7 inay ka dhimatay ilaa 20 ka dhaawacantay, ayagana 2 nin dhaawac fudud kasoo gaaray. Hawlgallada aan shalay galab xalay iyo saake ciidanku si dadmaha ku sameeyeen ayagoo aan iskari baa la weeraray. Kala waxaad ka garanaysaa khasaaraha ciidanka dhimasho ma jirto, taasna waxaad garanaysaa in lagu talagalay in ciidanka si gaadmaa lagu galay nimankaas. Iyaguna markiiba waa carareen. Tuulooyinka qaar waaba ka carareen, kuwa aysan dagaalamin, laakiin Warciise iyo Qoordheere iyo xoogaa isku adkeeya oo ku dagaalameen, meesha khasaaro kasoo gaarayna waa halka. Ciidanka howlgalku waa mid bilow ah, wuu sii socdaa. Tuulooyinkii ay haysteen oo dhan baa dhiman, qaybo badan baa dhiman. Waxaa dhiman oo cadowgu wali haystaa meesha miyaha Quracmadoobe, Calafoon Dheere, Aqab Duco, way sii socdaan ilaa iyo
أريدا لجعار ربي عدا عدمه من شوكان يأفت الطول ما كان دافنا وحال السجر بينا إن شاء الله تعالى آدم يبان يدعانا ذكر تلخص أجار كذا هوسي ماذا تلخص وحرو يدردك عن تفايسة لكن دعانا يريرا هوسي ماذا ومن بعد يبا يطولين كي يعيش لجع عدا يملك أسكنه من شوكان يملك أسكنه بالعكس في دنا آخر كان أيضا كأسرة بجميل دنا أن دبل كشري لا يبحث أحد أيك هايستان عدل جو دبلو أهم مكان ليه هذا دبلو يملك ليه هذا دبلو ده هذا هي بعد بس أيك هايستان لكن أقول كنت أشوف كسي فيني أي شو لا ده كريه كم أك شو ده حد يلا كرتو جنب جنب بالو سب جنب يا إذا ما ده كرا آخر شري لا أهنا أحد دبل كأكد قال ما هي دبل كهيران يكوا كد قال ما هي أن دبل ك أن دبل ك أن جنب جنب iskaashiga leeyeen marka aw ma saxda hawshaan way bilaabatay wayna socotaa waa hirshadeena iyo galmudug ayadaan rajaynaynaa in maalmaha soo socda bilaabaan fadlan muqaalkan lay garay si uu dad badan u gaaro maadsanid